todoba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyr Gaab oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaaladaasi ayaa iska casilay xisbiyada kulmiyeeyo u cid oo ay hore uga tirsanaan jireen iyagoo ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxayna xildhibaanadani sharaxaad dheeraada ka bixiyeen sababta haatan ku kaliftay inay iska casilaan xisbiyadaasi iyagoo ka hadlaya iscasilaadoodan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ah maxamed axmed saamac xildhibaan golaha deegaanka ah ka soo baxay xisbiga ucud markii aan fikiray arkay siyaasadayada fadhiya xisbiga ucud waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga wadani kan anigoo axmed ismaaciil cali oo ah xubin golaha deegaanka ah kala soo baxay ururadii dhacay muddadii sidii sharcigu ahaan ugu biiray kulmiye waxaan maanta halka ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hortaagan iyo intay daawan doonta inaan kulmiye ka baxay oo aan u wareegay xisbiga wadani anigoo ah xildhibaan cabdiraxmaan axmed ismaaciil kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii rais ka bacdina ku biiray xisbiga kulmiye mar ugu horreyn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maxay ahaytoy maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 8-aad aan ku soo biiray oo u soo digarotay xisbiga wadani oo taageerayaashaydiina ugu baaqaya inuu waqtigii madaxweynuhu dhammaaday tartankiina uu ka hadhay musharaxiintuna ay u siman yihiin dadka sidaa darteed waxaan taageerayaashaydii ugu baaqayaa oo aan halkan ka soo jeedinayaa inaynu u codayno xisbiga maxay ahaytoy wadani sidaa dee aad xildhibaanadana inta badan ku arkayseen iminka oo ay ahaayeen qayb cid iyo waxaanu kala leenahay midna ma jiro isku haybtu waxay tahay marka meel loo wada guurayo bay haybtu tahay hayb kale oo iminka jirtaa ma jirto taas taa weeye ta labaad aniga laftaydu xisbiga kulmiye baan mar soo eegay oo soo indhaindheeyey laakiin waa ka soo digarogtay waxaana u soo digarogtay xisbiga wadani marka sidaa awgeed waxaanu leenahay haddana qayb baan naga maqan iminka laftayada xildhibaanadii intii aanu ku soo digarogannay oo ah xisbigii ummadda ka soo baxay marka sidaa awgeed amaya anigoo magacaygu yahay qamar maxamed saalax ama qamar taleex ninba siduu u yaqaano waxaan idiin sheegayaa waxaan ahay dadkii anigu ka soo baxay ummadda markii horeeto kadibna u diga rogtay xisbiga kulmiye aniga oo markaa ka baadhaayay xisbiga kulmiye in uu darajo sare uu gaadhsiiyo waddanka laakiin markii aan dirsay markii aan ogaaday markii aan la macaamilay xisbiga kulmiye iyo dadka oo ah madaxda waxay ila noqotay inaanu dalka meel gaadhsiinaynin badbaadadiisana dalka aanu haynin laakiin badbaadadu ay ku jirto xisbiga wadani annagu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka intii ugu atifsanayd halkan joogta waxaan ka soo baxay xisbiga la yidhaahdo xaqsoor anigu maalintiiba waxaan ku biiray wadani baan la shaqeeyay si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka dalka Soomaaliland oo iska casilay xisbiga muxaafidka ee kulmiye ay ku biiraan xisbiga wadani cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyr Gaabo